بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي با مهدل مدحوينها الدلك جمهورية سوماليلاند مدن مسبح عبدي يوفتي بلارن وحقامين ايو ايام مانت سو قاري مقارة قبيلي حرون تقوبل كي قبيلي مدحوينها يوفتي جيسو وحيكا سو كعتمين ساكا مقارة بورمي حرون تقوبل كعوضل ومدحوينه كسوغنا لبدي حبيني قدن بيي يسوغو مالنتي سبتي دي كلاقيب قلي قلين تشبينتي شام عد عمود مالنتي شالا يحيدنا ومدحوينه كرمير كومري مشاريع دهرو مارينيد ايه كسو عدد قده مقالده بورما يسيقو قاركود فوري كوه كالين اندين ديهي سيدو كالين بوغده حرومها مامول كقوبل كيه ديگمدا يه حروما كالي دولد دو ايلا يدهي اوكوية على مقالده بورما وحو كلوما لقاتي مددي وكسونا مدحوينه مقالده بورما قيباها كالي دوان ايه بلشادا مامول كقوبل كيه كن ديگمدا ساكا صبحي هوري ومدحوينه كسو كعتمي مقالده بورما وحسوه قاري xarunta gobolka gabiilay magaalada gabiilay iyadoo si ballaaran ay ugu soo dhaweeyeen maamulka gobolka degmada iyo shacabweynaha reer gabiilay kontrolka daanta galbeed ee magaalada gabiilay halkaas oo madaxweynuhuna uu socod dheer oo lugu ku dhaxmaray isagoo shacabkii soo dhaweeyay dareenkooda la wadaagaya dadweynaha reer gabiilay oo sharciyada waaweyn ee magaalada tubnaa ayaa madaxweynaha ku soo dhaweeyay caleemo qoyan calanka Soomaaliland iyo dareen ay ka muuqato jacaylka iyo xajcelada ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba guud ahaan waxaan u mahadcelinaynaa shacabweynaha gobolka Awdal maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama sidii diiranayd ay madaxweynaha ugu soo dhaweeyeen markii uu gaaray magaalada Boorame sidoo kale waxaan si aad u weyn ugu mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Gabiilay maamulka gobolka ka degmada soo dhaweyntii diiranayd ay madaxweynaha ku qaabileen madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada Gabiilay xarunta gobolka Gabiilay wuxuuna la kulmi doonaa maamulka gobolka kindigmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa saxaafadda ee gobolada Awdal iyo Gabiilay aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh